magaalada garoowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaar garowga ciid ul adxa. Maran magarafoonka la dhaqaaqnay shacabka ku nool magaalada ayaa waxaa si weyn looga dareemayay farxadda ciid ul adxa. Shacabka ayaana soo buux dhaafiyay suuqyada dharka lagu gado ee magaalada, waxaana la hadleen Star TV iyagoo isugu hambalyeynaya ciid ul adxa. Asalaamu calaykum tacaala wa barakaatu, ciid mubaarak. Maanta waxaanu ku jirnaa isku diyaarintii ciida, ciidu fitriga. Haddaan nahano ganacsatada gobolka Nugaal, gaar ahaan suuqa Dayax, aad iyo aad baanu maanta waxaanu ugu keennay customers-keenna ama bulshadeenna alaab aad iyo aad raqiis u ah, haddana quality leh. Alaabtan gadno waxaa ka mid ah dharka caruurta, dharka dadka waaweyn, kuwa maamooyinka, wadaadada, all waan gadnaa. Waxaan rajaynayaa inaa suuqu sidii loogu talagalay uu alaabta dadku u qaataanin, isla markaasna suuqa dirtaa wuxuu u socdaa sidii loogu talagalay. Aad iyo aad baana idin looga faa'iidaysanayaa, shacabkuna aad bay diyaar ugu yihiin inay الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما نروح السلام يا تدوينها كنوا الأدنكا أو مسلمين تاع يا رهان دتك سوماليات أو لا لهي جا يعني السلام يا وحنا وهم بلين يا أو يعني لو ذا جيا فرحدة وين هي مناسبة دقات كأوين وإلهي سبحانه وتعالى دفع المسلمين تأه ومقنا يساي كفر ضلي رنتي ومناسبة دقات أوين وعيد الأضحى وحن مركب فرحل وذاقية دفع ولا عليه يا مسلمين تأه وأدنوك كونول dhanka kale waxaan booqasho ku tagnay siilada xoolaha ee magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, waxaana suuqa laga dareemayay mashquul aad u xoogan. Marka aad suuqa ku sugan tahay, waxaad dareemaysaa saxmadda ka jirta suuqa. Xoolaha ayaa la keenay siilada sida ay noo sheegeen dadka ka ganacsada xoolaha iyo kuwa keenaba. Waxa ay sanadkan ka bedelan tahay sanadadii hore, iyagoo xooluhu ay ka raqiisaysan yihiin sanadadii hore kana tiro badan yihiin. Suuqa sidaad u aragtaan indhihinaa macalina arigu waa ku tiro badan yahay, boqolkiiba boqol waa ku tiro badan yahay, qiimo dhac tiro badanna waa jira, qiimo dhac boqolkiiba boqolna waa jira. Matalahaan kal horoo kale markii la fiiriyo, ilaa shalay ariga aan gadahayay afar neef baaga gadnay, waana ari tiraa. Waxaa ka dareemaysaa in xoolaha aad u soo bateen oo carafadii u diyaar garoobayso. Marka xoolahan maasha allah aad aad u badan yihiin, arigan oo hadda waa ka meesha jooga banaankii arigi dhoban yahay, soo hadda xalada ay buuxsantay, soo kalaan kala soconaya oo inba in sii kala yaraanaya. Waxaan ay dadka ka ganacsada xoolaha soona iibsha dibna uga sii faashilayo magaalada keenay. Waxaanu keenay saakay ari, arigaasna ari badan buu ahaa. Saakana siiladu waa camiran tahay oo xoolihii hor u imaan jiray, xoolo ka tiro badan baa yimi. Waad aragtaan oo xooluhu saaka suuqa iyagoo aan maaragtay tiro badan oo aan xisaab lahayn bay joogaan, xerada ay ka buuxaan, dibadda ay joogaan. Waxa weeye qayb waa la celiyey,
جامعة سمحمود ستار تي في جروت.